نين باو خوقري كم ميدا فلسفيا دي تشاينيز كه هره بوغ ليدا دو ذا ارت اوف وور فن الحرب وان فلسفنا هانجيري جاننا هانجيري عيدمدا بوركي تشاينيز كه هغامين جيري marka buuga kan waa buug asliyan takhtid military loogu talagalay iyo sidii loo guuleysan lahaa marka saa waxa uu leeyahay haddii Italy yartay oo aad rabto inaad ka guuleysato cid ka soo horjeeda sidee u suurtoobaysaa midalan inta mar yar baatay waxa sidii leeyseen qofka xoog badan mana rabti inaad isliibtay inaad xiska cilmi saabaad rabtaa سيدي وصورتا قلتا هنا تكقو ليساتو وحيولي واحد دادي سيقو حوقي سيستعماشو ننك هاي سهيسان حوقي سهداد استعماشو قولا تكقو ليسان قرطا وسيدي حوقي سالله استعمالي وحسوق هذا دقال الله ما قابلو دقال الله ما إليين قولا دار رير بريو كنفول ليدا هذا حولي مثلا فارد بور رباينو خوقو نفتو laba hal haddad wada samayn karto mid guuleysan karta buulay inaad feerka ka gaban karto u goyn karto ku dhaafi karo laakiin inaad ka gabato qura ma aha guushu wuxuu kugu raacaysa waxa kugu raacaysa buulay markuu soo tuuraad ka gabatay inaad isaga xoogiisa adeegsato intaad adna halka qabato xaq uu socday aad u sii tuurto markuu soo tuuray feerka gabbo gacantiisa qabo xaqii uu sii socday marka wuxuu leeyahay adiga xoogaagi iyo xoogiisi baa isugu geysay سو هرا ugu dhaco waxa hadan khitadatan nooc kasta lagu isticmaalaa dhaqaale siyaasad wax kasta umumka marka jabinaysa bay dhahay subversion wax la dhaa fannu takhrib umaddu halkay u jilicsantay godoloola ku leeday qabaail bay soo haysa buufi wakale tagaysay adu qabaail kama daburin laakiin waxa weeyaan waa wixii jiray waxan jiray adu afuuf iyo kala yaaciye waxay isku dayayaan inay minority group sameeyaan waxa laga yaabaa inaad aragto hay'ad gaaleed oo wada maal gelinaysa mulxidka ururka mulxidiinta maal gelinaysa markaas hadar waxa taqaysa islatii oo maal gelinaysa ururka kristanka marka malaaxidada soomaalidu maal gelinaya markaas hadana malaaxidada kristanka maal gelinaya markaas hadana qoomuluudka maal gelinaya soo wargan muxuu rumaysay ilaa qolow walba lacag buu siinayaa oo wax walba uu wadaa waxa uu rabaa inaad adigu furuuq badan yeelato isagu mabda' ba ma rabo la kristo buu faafinaya walaa mid kale uu faafinaya waxa qodho uu faafinaya waxa weeyaan saad adigu isu qabsan lahayd ee dhowa kooxa u noqon lahayd isaga muhiimadiisu waa taa saas kugu jabinaya inuu adiga kooxa ka dhigo idan waxaan leenahay waxa koowaad ee ummada lagu waa oo nabigu tilmaamay markuu ilaahooda ku xiray subxaana wa tacaala rabbu samaawaati wal ard shayga labaada uu sameeyey waa alkhuwa inuu dadka walaaleeyo oo mideeyo ansaar buu walaaleeyey muhaajiriin buu la walaaleeyey dadkii muslimiinta buu isu geeyey furuuqdoodu say u yaraatay waxay ku kala gedisan yihiin waa walaalayn amnigu wuxuu ku xidhnayay markaa intaad ummadda walaalayn kartaa intaad furuuqdooda yareyn kartaa iyo waxay isku hayaan intaad masaalixdooda ka dhaxaysa u ibraasin kar muujin kartaa oo waxay dantay wada leeyihiin inaad soo muujin kartaa